jaamacadda masaajidka isbeesiga islaamka ee magaalada muqdisho ayaa lagu baaqay la dagaalanka qaadka salaadii jimcaha ee maanta kadib wariyaha ayaga cabdicasiis cabdullaahi riyali ayaa warbixintaasi muqdisho ka soo diray iyadoo maalmahanba magaalada muqdisho abukar cawaale qaadiid uu ka waday ololaha qaadiid ee wacyigelinta kuwa uu laga hirgelinayay qaar ka mida goobaha waxbarashada iyo goobaha dadku isugu yimaadaan ayaa maanta salaadii jimcaha kadib masaajidka isbaheysiga abukar cawaale qaadiid wuxuu kula hadlay boqolaal dad ah oo kasoo qayb galay salaada isagoo ka codsaday inay qayb ka qaataan wacyigelinta ka hortagga qaadka waxauna ka codsaday dadkii jameecada ahaa ee masaajidka dukanayay inay garab istaagaan ololaha qaadiid ee la doonayay qaadka iyo qurunkiisa in looga joojiyo guud ahaan dalka soomaaliya qaadku waagaan cunayay wuxuu dumiyey hankaygii wuxuu la tegay qosolkaygii wuxuu qaatay qiimahaygii wuxuu iga dhigay mashaqayste wuxuu iga fogeeyey xarigga ilaahay wuxuu iga jaray xiriirkii waalidkaygii ehelkaygii wuxuu iga dhigay nin qol meel ku xiran oo aan naftiisa iyo naf kale midna wax ugu sugnayn waxaan aaminsanahay casharkaas waxaa la iigu dhigay ilaahay baa xikmad kale ka watay alxamdu lilaah waan iska daayey waan ka guulaystay ilaahay baa kama aana guulaysana ilaahay baa iga gargaaray maalinkii aan ka guulaystana waxaan go'aansaday oo aan dareemay dhabbihii qodka qodxaha lahaa iyo waddadii mugdi lahayd oon ku dhacay waajib muqadas saaran inay tahay wiilkii yarkaa oo ilkaha cadcad oo hadda usii socdo inaan dhaho adeerow gacaliya ka joog dhabbahaas anaa maraya ba iyo hoog buu ku dambeeyaa qadiidka laguu sheegaya waa intaas ingiriiskan ololahaas ka bilaabay waan ku guulaysanay alxamdu lilaah waa laga raystay dadkii waa qaboobeen reero badan oo dumi jiraa badbaaday aabbayaal badan baa caruurtoodii jaanis u helay alxamdu lilaah waddan kalaan ololaha ka bilownay 3 sano ka hor dhowr qodob baan rabaa inaan idinku baraarujiyo maanta magaalada muqdisho subaxa saaka ah waxaa soo galay 950 jawaan oo qaada halka jawaan qiimaha netka oo ay kenya qaadato waa $450 macnaheedu waxa weeye muqdisho maanta oo jimca ah waxay qaad ku gadatay 427,500 haddii aan ku dhufanno bil muqdisho bishii waxay qaad ku cuntaa waa muqdisho keliya 212,825,000 xisaabtani ma aha nambar aan iska samaysannay waa jawaano la tiriyey oo aeroboorka ka soo degay oo qiimahoodii la ogyahay haddii lagu sii dhufto 12 bilood muqdisho sannadkii waxay qaad ku cuntaa 153,900,000 lacagta intaas la-eg boogaha aan ku dhayan karno iyo mishalaakilaadka aan ku xasilan karno idinkaga shakin maya waad garan kartaan intaas waxaa noo dheer xoogga uu curyaamiyey maskaxda uu fariisiyey burburka uu oohiyey dhibaatada dhaqaale intaasaan uga gudbaya qodob kale aan ku darayaa oo ah inta aan hadda idinla hadlayo inta aan hadda halkan taagannahay haddaad indhihiinna isku qabataan waad qiyaasi kartaan ilmo yar oo saqiira oo soomaaliyeed oo ilmo yar ah laga yaaba inuu dhowr bilood jiro baa meel un muqdisho ah muqdisho waxaan ugu celcelinayaa waa meesha aan joogna laakiin dalkoo dhan bay ka jirtaa meel un soomaali ah wuxuu leeyahay ilmahaasi baaq buu dirayaa wuu ooyayaa ohintu waa sida keliya oo uu isagu baaq ku diro waa buu leeyahay ilmahaas haddaad intay indhaha isku qabataan si fiican u dhegaysataan xanuun ma qabo dhibaato kale ma hayso ilmahaasi wuxuu leeyahay tol beelayayaa islaama oo hintiisa haddii la turjumo waryaha soomaaliya war sadexqad baan ahay war caanahaygii kenya aabahay inta qaaday siiyaa ee odaga iga qabta hadduu isagu isgaran waayo dhammaan dadkii ka soo qayb galay salaada jimcaha ayaa u riyaaqay khudbadda abukar cawaale qaadiid waxayna garowsadeen qaadku inuu yahay dhibaatada ugu badan ee mujtamaca soomaaliyeed iminka haysta cabdicasiis riyali somali cable magaalada muqdisho